bilow waxay ahayd la hawl yara inay halqafaan hantii aanay lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaan kusoo dhoweynayaa Cabdishakuur Maxamed Muuse Eer Sare. Eer Sare, aad baan kuu salaam. Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Soo dhoweyn kadib waxaan doonayaa maal dhoweyn midho cajiiba oo aad saartay laxan. Soo ammaanaystay. Laxanku laakiin ammaan waa ma laha. Laakiin midhaha. Midhaha horta muhiimaddu waxay odhan jireen sirtu waa dhadhanka, muhiimaddu waa midhaha. Markaa bal noogu celaado maanta. Niyo horta mararka qaar baan wax yar kugu qarsada. Laakiin waxaan tanna waxay ka mid waxyaabay aan kugu qarsaday. Maxaad bannaanka u keentay? Ma wax la qarin karaa. Waxaad aad u qarin karaa, waynaan qarin karaa. Waad mahadsan tahay Cabdicasiis. Midho yaroo maalin igu soo dhacay. Horta waxaan ka cudur daaranayaa dadka qaar baa abweyn subxaanaka yaa cadiim war abweyn miyee. Laakiin mararka qaar baa dee midhaas iga soo kaa dhacaya. Markaa midhaha igu soo dhacay deedna laxan hees uu qaado Saalax Qaasim Naaji, hees aad u cajiiba. Waxaa jirtay tiraahda moog iyo jacayl waa maxay. Markaa midhuhu waxa weeyaan bulshadeennaan eegay. Dabadeedna dad waxayna ugu badan dadka aanay dhisnayn ma garanaysaayneenen ilaalinta danta guud iyo waxa la wada leeyahayo. Markaa qofku haddii bilihii dagaalku dhaceen dadku inay wax boobaan, in wax la bilay la qaysto, xitaa koonfurina ka dhacday dad beerahoodii laga qaaday. Markaa beeruhu waxay ahaayeen la hawl yara inay halqafaan hantii aanay lahayn. Markaa laxanku wuxuu noqonayay la hawl yara inay halqafaan hantii aanay lahayn, hantii aanay lahayn, ma inay halqafaan oo halqafaan oo halqafaanba, ma inay halqafaanba hantii aanay lahayn. Maya markaa saas oo kale tahay. Markaa anigu intaa maan dhaafin, waa intaa yaro kooban. Markii dambena laxanka ammaanaysiga ku soo baxday. Markaa la hawl yara keligii markaan ahay baa moogtay, waa la hawl yara inay halqafaan hantii aanay lahayn. Markaa Saalax Qaasim Naaji waxa leeyahay, raalli hawl laxankaagii meel baan kaga dhacay.